imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Soomaaliland oo guud ahaan ka bilaabmay Saaka kona ilaa kona gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si rasmi ah looga daahfuray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay furitaanka imtixaankaasi oo lagu daahfuray dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo waliba maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Warreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil oo isagu faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo tiradooda ku sheegay 1,475 arday. Maanta oo sabti ah 19 bishii lixaad waxaa halkan aan ku daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021. Goobtanu waa dugsigii sare ee Bursade ee waxaa iyada ku gelaya tiro ardayeed oo gaadhaysa 300 oo arday ayaa halkan maanta uga bilaabmaya oo ka kala yimi 3 dugsi sare. Ugu horreyn haddaan in warbixin oo kooban aan halkan idinka siiyo, guud ahaan gobolka Saaxil 20 goobood oo goobta aynu joognaa ay ka mid tahay ayuu maanta imtixaankii shahaadiga ahaa uu ka bilaabmaya. 20 goobood waxay isugu jiraan 9 goobood oo ay ku gelayaan arday dugsi sare ah fasalada 4-aad iyo 12 goobood oo ay u fadhiisanayaan maxay ahayd arday fasalka 8-aad. Tirada ardayda guud ahaan 1,475 arday ayaa 20 goobood imtixaan ku gelaya. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo waliba qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Berbera ayaa iyaguna ardayda imtixaankaasi ka qayb qaadanaya ama gelaya u rajeeyay inay guulo ka keenaan sidii hore ay uga caanka ahayd magaalada Berbera. Aanu ardayda gobolka Saaxil ee dugsiyada hoose dhexe ee sadreerka iyo foradaba aanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa tijaabada la qaadayo inay ahaato mid ay ka keenaan natiijooyin fiican. Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo farxad annaga Saaka waxaa noogu filan. Waxaan arki jirnay marka imtixaanaadka la qaadayo ama muddooyinkii hore dad dhalinyaraha ama waalidiinta qayb ka mid ah culays ku saara ardayga aqoontii cilmiga u lahaa inay qish la barbaryacaan oo culays ku saaraan. Taasi maanta waxay ka muuqataa inaan cid alaale cid hadal haysa, in qofka saab wixii uu bartay uu loo daayay, arday kasta laga filayo inuu wixii uu bartay uu maanta ka jawaabo waa farxad iyo dareen gaara. Wasaaradda waxbarashadana aad bay ugu ammaan tahay iyo macalimiinta maamulayaasha. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa kelmad ingiriisi ah tirahda education have no limit of age. Waxbarashadu ma laha da' lagu qiyaaso. Marka dhalinta horta waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa guul inaad baastaan imtixaanka, kuwii dalka iyo dadka ba anfacan noqotaan. Kiisi ay ka yar jilicsanaato ogow kelmadda ama maahmaada aan soo sheegay ingiriisida inaanay waxbarashadu dhammaad lahayn. Farxad bay ii tahay inaan maalintii koowaad la kulmo imtixaamaadkii qaranka oo maanta bilaabmay. Runtii waxaan leeyahay ardayda reer Soomaaliland siday u dhan yihiin marka koowaad hambalyo, marka labaadna ardayda reer Berbera waxaan u rajaynayaa in ay kaalmaha u sarreeya iyo sidii awalba lagu yaqaanay dadaalkooda ay muujin doonaan. Saaka halkan waxaa ka bilaabmay gobolka Saaxil iyo dhammaan Soomaalilandba imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba oo runtii si nabadgelyo leh oo wanaagsan halkan aynu joognay marka uga bilaabmay. Ilaahay baana mahadaale. Ardayda waxa weeyaan waxaan ii muuqataa inay si kalsooni leh oo wanaagsan ay Saaka kalaasyada u galeen imtixaanaadka. Markaan u furnay kalsooni baa ka muuqata. Waxaan filayaa qish iyo moobil lagu meereystay iyo waxbana inaanay ka muuqanin. Waana Ilaahay mahadii. Waxay taasi sheegaysaa inay yihiin arday soo dadaashay oo marka hore wixii laga rabay hore u soo qaadatay. Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey imtixaankan ay ardaydu maanta u fadhiisanayso, isaguna halkaasi ka ballan qaaday in imtixaankaasi si cadaalada loo socon doono. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bishii lixaad 2021 waxaa guud ahaan dalka ka daahfurmaya markaa imtixaanaadkii qaranka
أصيحة سميلة نبتقلية دلك جيس لا جيس وقبل بلامي وحن شو نعمرك حرنتي قبل كساحل مجال دي سيبر برا سيجود أدينو شو نعمرك ترى ده شمرد السمال لان أرض السنة كنا تحانكو فارسنا يسد دكسية ده سرة وحويا ترى ده كوبي تمنكن تداو بقولي كبار دي وآخر كوني سديت بقولي حي تمني هبليهين ليه كون سديت بقولي شين سديت إني مركا ويلين دكسية ده سرة ده أما فصل كسديدات أرددو فريسان يسوي حوي كوبي لباتكون بقولي استيد يا فرت استيد كون استيد بقولي يا استيد كوتا كم ده هو هبلا لبي طبعا كون لاب بقولي سكاش كم ده نواويل وحن مركا وجود عنا لما أنا أردد أسوي إني سنة بتجليلة إن سيقول أكو باسان وحن كل ورجي إن مركا إني كلمة وسرد الكعب قلنا كنقدان إن وحن كل ورتي عن أنا كمان يا إن حفيز كنت حالات كقرنك وسيو عن تعان كرتيوس واجسمي وعن كل رنتي على كمان يا لامها منك وسيو نكسن يجون مركا وقع قاتل لين تيسا ما ملك قبل كي ما ملك دقمة قبل كساحل يجن عديات بنو مهندق يا سنة كوا حسي قار رنتي لا حس يا وحسوس قارية من نام بله قبل كم إذا عرضت قبل ك بدن مقعد دقمة دهر ويدو أمله ودرد مشي هبين هره إن ما أنت تعان كوا فرسنس وحمودشين إذا مركا كرتيدي دلال كدو مركا وحمودشين سأسي أرددو وقو قو أنتهي إنا وحبرتان انتحان كنا السنة كان تلاح وقبل حي سيما أي سنة كان يوصو بيرتو مكا انتحان كو لغا قادة يا أفريد تومكا قبل إيو لمان دل كوردن جيس إلا جيسنا سينة بتجيليو انتحان كو ساكو قبل عمي محمد عبد الله صوفرستي ستار تي في بربرا هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland